kulanti wacan daawadayaal warbixintan waxaan ku eegi doonaa nin soomaali ah oo ka mid ah taageerayaasha kooxda Arsenal. Ninkan dhammaan taageerayaasha Arsenal ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan si weyn ayay u garanayaan, aad ayay u jecel yihiin. Marka uu bandhiga dhigayana waa nin ay iskugu soo xoomaan taageerayaasha asagoo hadda loo sameeyey koox muusiga u garaacda marka uu ciyaarayo. Ninkan oo lagu magacaabo Mirik oo ah nin Soomaali ah ayaa sidoo kale Soomaalida iyo dadka taageerayaasha Arsenal iyo magaalada Londonba dadka ku nool waxay u yaqaanaan Flagman. Ninkan oo ah calan side, calankiisa ku mara magaalada meel walba oo magaalada ka mid a laga yaabo inaad ku aragtid, waa taageere kooxda Arsenal oo ay ku dhaartaan taageerayaasha kooxda Arsenal. Marka uu ninkan dhigayo goob uu xirto muusiga ula ciyaaray, waxaa iskugu soo xoomaya dhammaan taageerayaasha kooxda Arsenal ee halkaasi ku sugan. Thank you.
Mm-hmm.
Oh, what can it be?